السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تبعنا وناكسن ومر كله موقال كله وحساسية وإني صهر فريست كل وأردنا فيسبوك يمركز وتجي دوناي بل وإني صهر فريستي أو حكلي فإيدنا إن شاء الله تعالى موقال كي دوكسو جارو سبسكراب لقي شيري كوميتي أيا كعد صناع ولا شيء معان إذا ما أصحاب تداول تذكر موقال لقي قاعدنا يا فيسبوك جيلا جي صناع أليست هو قاعدنا يسال لكن يوتيوب كي نقصو قرا واي وح عن كأرك كوميتي عشان إن أدي يوتيوب كي لور عادنا موقال كي تيك توك وتجا ميل كستو تجا ميل كستو أتقاعد فسح كويا وقاعدة كرتا كل أنا قف قاون ما قف معك هلا لما هي لكن واحد سمي ساعة تايتلك أكو سو قري سنة حاجاتي يوتيوب كلينك هي سنة إيه وقبل واي قعدت أنت كل يوم مقالين اللي مدي نسا سود وهذا كل شيء حنا سوقاتا سؤال بضن أول قوة أي الرومانت إنك كتواب هو ينك صومالي أنا عم حير حساسي وش هذا سود وهذا ما أنت عارف ما تقبطان وعارف ما تكين وما شاء الله يا سمر ونكسن ضدك إنه قربها تجون ما دام حلو كل يلا هلا قلي إسكول كي يحنانوي كي إنه روحري waxaan rajaynayaa inuu codkaygu oo xogay kor yahay oo san codkaygu hoos ahay haddii Ilaahay raab waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo inuu Ilaahay weena waxdka dadkeena ka saara abaaraha waayo waxa lagu jiraa waqti aad iyo aad u kulul oo abaar xun ayaa wadanka ka jirta dad badan oo Soomaaliyeed waxa jira maanta qutuliyoomkooda aanan awoodin oo aad u baahan marka Ilaahay waxa uga baryaa qof kasto Soomaaliya inuu Ilaahay weena waxdka oo baahan oo baahida ka saaro ummadeena Soomaaliyeedna oo Ilaahay ka dhigo kuwa isgarabsada siiba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaa in gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan gabdho isgarabsada oo isgarab istaaga oo komitiyada ay gabdhaha walaalahooda u qoraayaan ka fiirsada waayo gabadhu marka ay dhibaato ama ay dhibaateysan tahay كمتي لو قرا غبري هيلي بير كورا كمتي لو قرا ور غبدا بورن اي غبدا عاتدا انت ما غرغودا مرايته مجد المرايت وين كبدنا غداشي تاالو انت على ما سان سوفر انت كهر اسكو سوفيريا مر غبدهان اد كمتي اش كو وير ريسان كدايه الحمد لله هرتانيغا يوتيوب كيغا كمتي قلدن ولغي لو مسو قرن اي تيك توك كيغا و اسكا يرتا خلي ريحدو بلي ادن كقلبي جيساي او في عنتو حان روا انا مانتا كهادلو اي بوزيتيفكا hooyoyinka uga qofku inuu qof aggressive oo xanaaq badan noqdo ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee waxyaalaha keena waxa waa signalka maskaxda maskaxdaada hadii aad negative leemaanta ku xirtid oo maanta dhan negative ka fakartid oo maanta dhan gabadha walaashay aad shir u rajaysid oo maanta dhan aadanba khayr ba rajaynayn oo maanta dhan committee aad qoreys u committee qaldan yahay ugaada negative ka badan dadka meel xun ayay gaarsiisaa wax fiican ma aha barnaamijyadeedii ugu dambeeyay labo barnaamij ayaa la jarjaray youtube kana waa lagay waana arkay facebook ga meel kasta lagay mid waxaa waa horta gabdhaha Soomaaliyeed marka ay hadlaan ee gabar Soomaaliyeed ay maanta hadasho ee nin arin ku saabsan ay ka hadasho waa umlabo waa inay xanuunsan tahay miskixiyan iyo in la furay labadaas aan loo saleeyaa bis waxaan u maleeynaa Soomaaliye inay ugu cusub tahay in gabar marwaah inta inay soo hor fariisato ay hadasho teeda labaad wixii aragu aan halkan ka sheegay wax aniga ama familyga ku saabsan ma aheyn ee wax aan tala iyo tusaale inii siiyay rabana inay familyada Soomaaliyeed ku dhisnaadaan waay ogaaw hadii aad naftaada qiimeysid ee adigu aad naftaada jeclaatid buuqa qofka kula nool inaad ka mashquusha imaaneyso dad qofka kula nool inaa ka mashquusha imaatana waxa yaraanaya isku dhaci adigii qofkan isku dhaceyseen oo farax badan waxaana soo dhawaanaya oo meel soo imaanaya xariirkiina oo maalin maalid ka dambeeya wanaagsanaanay wicitaanka badan oo taleefanka ama interest ma taqaana ama baahida badan ee qofka kula nool bili aadanka aad siisid ee aad maanta dhan wacay ee ka daba orday qofkan xariir iyo dhibaato ku dareemaya adiguna waxaad ku dareemay ka daba qaadasho ee muxuusan qofkaanu taleefankaaga qabaneen marka halkaas waxa ka imaanay buuq meeqa la isku qabsada taleefanku iga qabadiida maxaa taleefkii iga qabaneen maxaa ii soo weeyeen maxaa iga soo wardoonayni marar badan ayay soo noqnoqotaa oo isku qabsana gabadhu marka marwada ah markay nafteeda ku mashquusho ama waxa barato ama ganacsi ha sameysato ama wax kale ayada hobbigeeda ha sameyso waxaa laga yaabaa inay odageeda ka mashquusho okay halkaasna ay ka imaato xariir wanaagsan oo buuq la'aan oo labadan qof inay danta ka wada hadlaan ee ogaawna inta aan ku mashquulsaneen familyadeena Soomaaliyeed inaan anagu dhexdeena isku buuqno oo anagu dhexdeena iska daba qaadano oo anagu dhexdeena aan midi midi ku taag
ay noloshii naga noqoto inta aan ku mashquulsanin ayaa caruurheenu dhexdeena ka baxaan oo caruurheenu ay dhexdeena ka baxaan burburka familiyaduna ay bataan marka waqtiga anagu dhexdeena aan isgelinayno oo iskula qeylinayno oo isku dagaalayno haddaan familiya soomaaliya tihiin waqtiyada aad isgelinaysaan dhexdiina oo aad isku dagaalaysaan adinka in la hadlaaya kuley anugu nafteyda kama hadlaayo tayadana ku dar famili ahayd laakiin waqtiga adinku aad dhexdiina isgelinaysaan oo aad iskula buuqaysaan oo aad isku haysataan waxaad ogaataa inay caruurtaadu u baahan tahay waqtigaas waxaad ogaataa inuu adiga naftaadu ay u baahan tahay waqtigaas qofku hadduu ogaalahay inta uu noolaanayo wuxuu dhihi lahaa intaanan stressi buuqu jira intaana waa cibaadaysanaa laakiin ma ogid inta aad noolaanaysid baxa waxaan idin leeyahay dad familiya tihiin ogaada inaan qurbo ku noolnahay ogaada waqtiga aan qof bini-aadan ku bixinaynaaho inuu ubadkeenu u baahan yahay waqtiga aan ku qaylinay inay caruurteenu u baahan tahay caruurtuna ay rabaan hooye iyo aabba isjecel ee gacanta ishaysta ee ay biri ka sheekeeyaan marka ay weynaadaan caruurihiina waa inaad uga tagtaan dhaxalgal ay biri ka sheekeyn karaan hooyaday meel hebele i geyday hooyaday meel hebele ii dalxiisaday hooyaday iyo aabahay wanaagaasaa dhex yaalay hooyada ogaada noqda familiyaal ishaysta buuqa iyo qaylada iyo wicitaanka faraha badan iyo iska daba dhegdhega faraha badanna waxaa inii dhaamay inaan qof kasta dantiisa ku mashquulo taas halkaasaan uga baxay tan aheyd aan wada taajirno horena uga hadla haddana waa ka hadlayaa ninka ragga ah ama gabadhu maanta haddii anigu aan taajir noqdo ama aan xoolo yeesho ama anigu aan hanti yeesho qofka keliya ee hantideedu ay anfacaysa maanta ee anfacanayo waa waalidkeyga iyo ubadkeyga odageyga soo maahan okay hooyo waxbaratay waa hooyo waxbaratay waa adduunida waxbarataa la dhahaa soo marka hooyada waxbaratay hooyooyin kale way ka duwan tahay caruurtiin way korriima duwayeen hooyada maskixiyan iyo dhaqaaliyan iyo jiriyan iyo lacag isku filnaatana caruurteedu caruuraha kale way ka badan yihiin wiilow haddee xaaskaadu hanti yeelato ee baahidii badneedee kuu qabtay iyo baahidii badneed ee bini-aadan u qabtay ama adiga ha ahda ama qof kale ha ahaatee ay daboolmato ogaaw xumaan ma aha wixiisan xumaan ku waxay ku tahay hantida xaaskaagu ee yeelato adiga ayay biri ku anfacaysaa aliast waxba kaasoo gaara xataa ubadkaaga ayaa waxay ku noolaanayaan nolosha wanaagsan soo marka anigu ma dhihinin nimanka hala qiyaamo ama xoolahooda hala qaato anigu waxaan ba jeclahaa in anigu waxaan shaqaysto un kusoo dhidido aan meel dhigto soo gabadhu inay shaqaysato wiilkuna uu shaqeeyo labada qof ee isqaba ee wada nool ee familiga eh inay wada shaqaystaan ay labadooda horumar wada gaaraan way wanaagsan tahay ogaaw marki aad shaqaystidna horumarka qof kasta meel ayuu ka gaarayaa horumar wada gaara wada shaqaysta wax wada barta iswada garabsada iyo ha noqonin jaranjarta horumarka lagu koro haddaad wiilta iyo haddaad gabartaha labadaba marka anugu marnaba kama soo horjeedo inay familiyada soomaaliyeed isgarab qabtaan laakiin waxaan kasoo jeedaa in waqtigii ay caruuraheenu u baahnaayeen oo anagu aan nafteenu u baahnayn oon ku cibaadaysaleen aan wax annaga inay dib u dhac nagu keenaan maahane aan horumar nagu keenin aan ku bixino soo taas waaye barnaamijyadeed waxa ay ku saabsiin waxaa waaye inaan gabdhaha soomaaliyeed guwaabee wiilasha soomaaliyeedna sharafay leeyihiin ixtiraamay leeyihiin waana u haayaa hooyooyinkana sidoo kale hooyooyinka soomaaliyeed waa hooyooyinka dunida ugu fiican laakiin waa inay kartidooda iyo awoodooda ilaahayga abuurtay uu siiyo uu dunida kale uga duway waa inay caruurtooda iyo naftooda ay geliyaan oo ayagu ay waqti isgeliyaan horumarkoodana ay ka fakaraan taas waa mid midda kale social media ku arka waxay tahay oo inta familigeyga xataa la waa xataa familika odageyga la weydiinayo xamdi iyo ninkeedi ma kala tageen taas horta kama jawaabayo aniga sababto xitaa waxaa hadal iingu filan bilaawga hadalki ahay waxaa igu cusub gabar marwaa oo inta meel soo fariista ka hadlaysa war waxaana aniga ii shaqeeyey ee siday adinkana iingu shaqaysa biri ee guryihiinu waqti fiican u dhisnaadaan isticmaala sidaan u socda bal tijaabiya anigu tan baa ku guuleysta oo 10 sano guriley ii shaqaysay bal adinkuna ila tijaabiya hooyo inay tiraahdo ayaad weyseen waxaad aragtaan keliya gabdho marwooyin hoo la qabo oo nolosha qeybta quruxda badan bis inay soo bandhiga laakiin ma aha nin kasta iyo naag kastoo isqaba haddaysan isbuuc istagaal isbuuc dambe way istagaalaan yaan lagu aana bili-aadanaanahay irid ciridkeena afkeena ayaan isku dhaceyno ummadda markii aan wacyi gelinaynana waa inaan ummadda u sheegnaa waxa negatifeka iyo waxa positifeka labada
negative soo hormariya positive kana ku xiji dibkaana qabi jiray maanta waan ka gudbay waayo wanaagaana sameeyay oo horaan u socda dheh laakiin varamality la guursaday bilowga ilaa hadda aan positive ku dhex jiraa wax macquul gala maaha waana wax dumarkeen u baahan yihiin in laga dhaadhacsiiyo inuu guurku yahay guri la dhisaayo maalinna uu kaa dumayo maalinna uu ku dhismaayo taasina waa taas marka anu waa lay qabaa iyo waa lay furmaya iyo hooyooyinka waqtiga aad qof bili aadana geli laheed naftaada iyo ubadkaada geli muuqaalkana wuu nugu dheeraaday intaan qeyb kale ku kulmeyno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu